مناسبة قصة لوين يقدميها عصبة يدق مدى بلنبل حسين ليبان ورسمه يكو حقين كيسا نور محمد ديرشي او سيدي تمنكي بيشان لوامق عابي حلقة مامل كدق مدى بلنبل ايا لغو قبطي ماانتا قدها دق مدى بلنبل ايا قبل كقل قدود وحانا كسو قيب قلي حمنا كسو دي مامل كوهر ايا دق مدى مسؤولين كسو عطي قيبها كالدوين ايا بلشدة كواسي او سيو دجرة او شيغين ايا وقبتين مناسبة دن سو لوين تا مامل كعصبة يدق مدى odayaal dhalinyaro iyo haween kamid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda loo qabtay soo dhaweynta gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa ayaa yiri sidan xafladan maanta munaasabadan waxaan ku soo dhaweynaynaa maamulka cusub oo loo magacaabay degmada balanbale khaasatan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka oo hadda labadeeda garab fadhiya ayaan ku soo dhaweynaynaa anaga ku hadlaya afka dhalinyarada degmada balanbale magacayguna yahay axmed cabdi ibraahim waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub magacaygu waa maryan warsame faarax si sharaf leh aan soo dhaweynaynaa aad baan ugu hambalyeynaynaa hadaanu nahay degmada balanbale maamulkii horena waanu la shaqeyn jirnay waanu la shaqeynaynaa adana waanu soo dhaweynaynaa hambalyo wanaagsan si wacan gacmo furan gudoomiyaha cusub ee degmada balanbal xuseen liibaan warsame iyo ku xigeenkiisa nuur maxamed diirshe oo ka hadlay goobta ayaa si wada jira waxay uga mahadcelisheen bulshada qaybaheeda kala duwan ee soo agaasatay munaasabadan lagu soo dhaweynayay mahadcelinka bacdi anoo ah xuseen liibaan warsame oo la ii soo magacaabay gudoomiyaha degmada balanbale marka koowaad waxaan rabaa inaan soo bandhigo oon dadka dirsiidaan u soo bandhigo deegaanka dadka ku nool u soo bandhigo waxqabadkayga haddii rabbi idmo waxaan ka bilaabayaa haddii ilaah yidhaahdo marka koowaad cadaalad dadka inaan u sameeyo dadka degan balanbale waa dad muddo fara badan colaado kala duwan noocyo kala duwan leh soo maray waxaan isku taxallujinayaa awooddayda iyo karaankayga cadaalad inaan u sameeyo dadkaas oon u xaqsooro marka labaad waxaan samaynayaa haddii ilaah yidhaahdo inaan ka shaqeeyo waxa la yiraahdo horumarka deegaanka aniga waxaa la yiraahdaa nuur maxamed diirshe nuur bidaar waa ku magac dheerahay maadaama marka mas-uuliyad haddaan nagu yeertay oo aan mas-uuliyad aan degmada iyo dalka aan u qaadnay dabcan waxay noqonaysaa marka inaan u qunno wixii deegaanka xalkiisa iyadoo aan rabno inaan ugu horumarino nabadaynta oo kale afarta qalbadood dhinac walba qofa nabad haysana waxba ka shaqayn karo waxaa la rabaa marka nabadii iyo wanaaggii inaad nagu taageertaan cabdikariin axmed bulxan raadiyaha iyo tv ga qaranka degmada balanbal